labi sodon sana kidib u noqobateentii dhanka hubka ee saarneed Soomaaliya burburkii dalka ka dhacay kadib ayaa xalay golaha amaanka ee qaramada midoobay ku dhawaaqeen ka qaadista xayiraadii saarneed hubka Soomaaliya kadib dadaalo ay sameysay dawladda federaalka Soomaaliya haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Johar ayaa aragtidooda ka dhiibtay isla markaana soo dhaweeyay in xayiraadii hubka laga qaaday Soomaaliya ayagoo sheegay in ay tahay guul u soo hoyatay qaranka Soomaaliya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhammaan wa salaam aya ummad salaam meel kasta ay joogan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad aan u faraxsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqada oo qabtay wadanka oo qabtay waa asbuucii hal asbuuc gudaheys oo laba shaqo oo muhiim u qabtay cunaqabeynta iyo cunaqabeyntii dalka laga qaaday badan iyo badan oo wadanka u taraysa waxaan leeyahay dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hambalyo hambalyo aan u mahad celinno intii ka shaqeysay hubkaas inaan Soomaaliya dib cunaqabeyn lagu qaado ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay hambalyo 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 aad iyo aad haa macnaha faa'iido badan ku jirto intii hadii faa'iido ku jireen dhiba intaas oo dhib oo borsasi soo mar leen waxaa ka mid ah hubkii oo hadda anaga haysanin hubkii oo dhaqaalihii wadankan oo diriskinaani ugu fiican oo wadanka dib u xoreen u helaayo marka wax badana la faa'iidi karanaya aada u maadsan tahay ani ahaan marka dabcan fikirkii ku saleysan Soomaaliya maadaama laga qaaday dabcan cunaqabateyntii saarneed 30 sano waxaa u arkaa marna wax fiican marna waxay noqonaysaa wax aad u adag sababtoo ah wadamada caalamka ah wadamo badan waxaa jiro horumar ka sameeyay dhanka hubka waxay u badan sameysto saas ay tahay hadana ayaga dhankooda ay u fiican yihiin maadaama wadanka dagaalo badan iyo burbur iyo colaado badan uu ku jiro ani ahaan waxay ila tahay dhankaas marka loo fiiriyo inuu culays noqonayso laakiin markii dhanka kale laga fiiriyo oo ah in horumar la sameeyo ama dawladdu ay awood u lahaato in dabcan hubab badan ay sameysan karto ama ay la soo wareegi karto dhankaas dii laga eegayna ayay horumar noqonaysaa marka aniga fikir ahaan waxa soo dhaweynaya xaaladda hadda lagu jiro hadii dhan loo eegana xoogaa weeraro culusta hadii dhan loo eegana waxa isla wax aad u fiican waayo oo maadaama 3 sano kadib ay xurid heleen inkastoo wadamada qaar weli ay shaqo qabadeen iska saaranta waa dhabahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama wadamadeena ay wadankeena uu noqon doono mid horumar gaarsan oo ka daba tag wadamada kale oo sidaas oo kale la midka ahaa aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa taas masha Allah waa laga yaabaa dabcan in aad iyo aad aan faa'iideysano maadaama dadka diriskeena la ah ay sidaas horumar ku wada gaareen annagana faa'iideysi badan aan ugu jiri doono oo ka wada faa'iideysan doona assalaamu calaykum marka ugu horeysa madaxweynaha Soomaaliya 31 sano kitib cunuqabadanta saarneed ee hubka ayuu haysanay oo ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya 300,000 oo jeer ayuu maasan yahay 300,000 waa maasanta madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray madaxweynaha Soomaaliya si fiican inay u shaqeeyaan rabaa tahay adoo kale wili soo marin dalka madaxweyne 300,000 waa maasanta haddana biri deynti la cafir rabaa ayaa saas ayaa maqalnaa madaxweyne kun jeer ayaa maasanta horu soco waxqabadkaada Soomaaliya oo dhan waa aragtaa shacabka Soomaaliya haddaa saan u sii wado shacabka Soomaaliya adoo ku toori doonaa dareenkiigi lasoo kooma karo cunuqabateynta hubkaas la qaaday maanta khawaarijta way ku naxsan tahay biri ama bisaad dambo khawaarid waa is dhiibna bas waa noo dhammaata ayay dhihi doonaa qalabkii lagu dhammaystiray laa lagu soo afjari lahay ayaa dowladda Soomaaliya gacanta u galay cunuqabateynta waa la qaaday diyaaradda dagaal hadda gacanta ma soo galaa diyaaradda dagaal sabab meelu joogi karo ma jirto cadow Soomaaliya oo dhan meelu joogi karo ma jiraayo madaxweynaha waa maaseen 300,000 madaxweyne dadaalkaada si lama laab wixii kuu dhima waa wax yar lacagta shilay Soomaaliga kuu dhima Soomaaliya waxa u qaban ma jiraan wixii dhinay waa dhameystirtay isla qabyada kuu dhineeday ahayd ilaahay kuu guuleeyay madaxweyne lamaad inaad naqato qabyada waa dhameystirtay madaxweyne lacag shilay Soomaaliya oo shaqeysa ayaa laga sugaa Farax Muuse Shabeelle TV Johar